nabadgelyo saaxiib yaal halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV anigu waxaan ahay Ibrahim Jimuni maalinku waa xad taariikhdu miraadiga waxay ku beegan tahay 20ka bisha 2aad ee February sanadka 2022 waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyay naga soo gaaray caalamka iyo Soomaalida waxa ugu dooroon dagaalka dhacay duleedka Kismaayo iyo faahfaahinta halka laga helayo wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne oo xiran iyo saameyn ka dhalatay doorashada kuraaska midagulaha shacabka oo maanta dhacaysa iyo madaxweynaha Puntland oo ka hadlay qaraxii lagu dilay nabadoonnada akhbaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanaya ku daawad doontaan warkeenna hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan fadlan subscribe garee barteena YouTube lagree videoga noo la wadaag saaxiibadaada bejkanan Facebook lag iyo follow ku rix dhiirgelin ayay noo tahay aad aad u mahadsan tahay ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne oo xiran iyo saameyn ka dhalatay wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta xiran xilli doorashada kuraasta ugu horreysay ee golaha shacabka lagu qabanayo Beledweyne ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada waxaana xirnaanshiyaha wadooyinkaasi ay saameeyeen isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Beledweyne qaar ka mid ah ehelladii dadkii shalay ku dhintay qaraxii magaalada Beledweyne ka dhacay ayaa waxay sheegeen in ay maanta la'yihiin wadooyin ay mariyaan meedadka si ay u aasaan goor ayaa la filaya in magaalada Beledweyne ay ka bilaabato doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka kale ciidanka danab uu fuliyo howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandooska danab ee xoogadalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubada Hoose howlgalkan ayaa saraakiisha danab waxa ay sheegeen in ay sameeyeen deegaano kala duwan kuwaasi oo kala ah Kuuto, Wareere, Buule iyo Waliba dhangajo isla markaana lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab iyo 3 xubnood oo la socday 7 kalena ay ku dhaawaceen sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayna sii wadi doonaan howlgallada ilaa ay Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Jubada Hoose deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubada Hoose ayaa inta badani waxaa howlgallo kala duwani ka sameeya ciidamada kumaandooska danab iyo weliba kuwa Jubaland halka mararka qaar ay la kulmaan weerar kaga yimaada xagga Al-Shabaab geesa kale madaxweynaha Puntland oo ka hadlay qaraxii lagu dilay nabadoonnada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaashiisa xukuumadda iyo weliba shacabka Puntland ayaa ka tacsiyeeyay geerida Alleha u naxariistay Jiif Caaqil Yaasin Cali Dahar iyo nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso waxaan ka tacsiyeeyaynayaa geerida Alleha u naxariistay Jiif Caaqil Yaasin Cali Dahar iyo nabadoon Cabdi Ciise Maxamed oo ku geeriyooday qaraxii argagixisada ee ka dhacay Boosaaso Alleha u naxariistay waxay ahaayeen laba oday oo si weyn uga soo shaqeeyay nabadaynta iyo weliba horumarka waxaan tacsi u dirayaa dhammaan eheladii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkaasi waxaan Alle uga baryayaa inuu u booga dhayo aamiin ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani bal Beledweyne aan u laabano doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta dhacaysa guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta oo axada in magaalada Beledweyne oo ah xarunta 2aad ee deegaan doorashada lagu qabanayo lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad guddigan ayaa shalay shahaadada murashaxnimo guddoonsiiyey dhammaan murashaxiintii uu tartami lahayd kuraasta guddiga shaaciye taariikhdu markii ay ahayd 15ka bisha 2aad ee 2022 waxaana kuraastan la dooranayaa ay kala yihiin kow hob ebereber 8 oo uu ku fadhiyo Dr. Xuseen Cabdi Cilmi waxaana dadka ku tartamaya ka mid a Maxamed Deeq Barre Fiore oo ah wakiilka iyo weliba milkiilaha idaacadda Danan 2015 oo ay ku fadhiso wasiirka xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Xasan Aadan waxaana ku tartami doona isla Xiis Xasan Aadan iyo murashax kale 3.74 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhiga Cabdullaahi Colaad Rooble oo meesha laga saaray waxaa maanta kursigaasi ku soo bixi doona injineer Cabdikariin Cumar Xuseen kursiga 4aad ee 8.86 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir waxaa maanta la filayaa in kursigaasi uu soo qaato lataliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Faadi Yaasin Xaji Daahir 5.09 oo uu ku fadhiyo wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhiga Cabdulfitaax Qaasim waxaana la filayaa in Cabdulfitaax Qaasim uu kursigaasi ku soo baxo 6.5
لو بغوط الباطن يافر وكوفا ديو محمد عبد الله حسن نوح وحالا فليا ان ماركا لكرسي قاسي ويساقو كسو بحو دورشادا كادا عي سمانتا مغالادا بلدوين اي قوبل كهيران وحا اد لو هادل هيا كرسي قو هوب ابر سيديتن يليح كا او دون يفاد ياسين حاج داهر وانا ان لها كيو اسكو قلافي قودiga دورشوين كهير فدرال كوا او قرالي اسكا سوري جيدا سوا ساري مامولادا كاليه او كجير دالكا عي اللا فليا indan kooda ay dirdirgeliyaan howlaha doorashooyinka ee golaha shacabka iyagoo muddo kooban ay ka harsan tahay waqtiga loo asteeyay in la soo gabagabeeyo doorashada dhanka kale dagaalka dhacay duleedka Kismaayo iyo faafahin laga helayo dagaalkan uu geystay qasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa daraweysha Jubaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubaland deegaanka Baarka ee duleedka Kismaayo waxaana halka ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan goobjoogayaal ayaa waxay ku warramayeen inay maqliyeen dhawaaq rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaana dagaalka ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah askarta Jubaland kuwa uu la geeyay cusbitaalada magaalada Kismaayo xaaladda deegaanka Baar ee gobolka Jubada Hoose ayaa degan waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga waardiyeeyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubaland gunti iyo gabagabadii Jarmalka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag wax looga qabanayo abaaraha dowladda Jarmalka ayaa ku caawinaysa lacag dhan 20 milyan oo euro iyada oo soo marsiinaysa qaramada midoobe si loo yareeyo dhibaatada ka dhalan karta abaaraha ba'an ee ka jira qaybo ka mid ah Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya qaramada midoobe ayaa ku dhawaaqday in ku dhawaad 13 milyan oo qof ay halis ugu jiraan gaajo Ethiopia waxaa ka jirta abaar daba dheeraatay kadib markii saddex xilli roobaad oo xiriir ay baaqdeen tan iyo wadaba yaqadii sanadkii 2020 taa oo saameysay 6.8 milyan oo qof oo ku nool Oromia SNNB Koonfur Galbeed iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida deegaanno dhowr oo ku yaala Koonfurta iyo waliba Koonfur Bari ee Ethiopia oo ay ku jiraan gobollada Soomaalida 10 ag Oromia 8 ag Koonfur Galbeed aagga koowaad iyo waliba shucuubta koonfureed qoomiyadaha iyo waliba shucuubta koonfureed ee magacooda loo soo gaabiyo SNNB oo todoba aaga dadka ku nool isla deegaanada ayaa si dirqi ah uga soo kabsanaya abaartii daba dheeraatay ee dhacday sanadii 2017 si ay mar kale u arkaan xaalado adag oo sidan oo kale ah kuwaasi oo calaamadihii ugu horreeyay ay soo shaacbaxeen dhammaadkii sanadkan 2020-ka Soomaaliya qiyaastii 1.4 milyan oo qof ayaa laga yaabaa in ay ku barakacaan xaaladaha hadda jira awoodeed waxaana 7.7 milyan oo ah kala barka dadka ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo gudaan saaxiibeyaalka ayaan ku soo afmeerayna warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV warka maanta waxaan qabanayaa wejimuni tan iyo warkankii sidii aan ula kulantay nabadgelyo.